بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان شعب كرهير السيسي يشعب كرهير بدلانبا وحان الله يهاي وقت وهايدين معنا هذا وحان لك كسو قبين يا فرين كو آدان حالده أدن بيي وحوي السيسي يبدلان waxaan rabaa inaan marka hore ku horeeyo xaaladda ka dhacday ama isku dhici ka dhacay magaalada caasimadda ee Puntland ee Garoowe. Intii ku dhamaatay waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, dhibkaana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha inaga qaboojiyo. Runtii dhibkaasi waa dhib xanuun badan, waana dhib waxa weeye cadow ama ha noqoto mid laga soo shaqeeyay ama ha noqoto mid waxa weeye iska dhacay sida doonaba ha noqdo. هذا هو أرين تاسي وأرين وحوي هنتي لش لبش القول إيوه ولا مدون إلا جودة برشبيو هل كان كسر على إس سي وحنا أرين تاس كذا كذا بيا أو معمولا يا وإبليس وي شيطان كشذا دين وجن والإنس يوحي راعي وكذا بيا وحنا لنا أي إله سبحانه وتعالى شادين تا إنس يجني جاب شرط هذا إله كعليو وان هبنا إن موسى وكفر حسين هاي يقار كلاب بدن أي كفر حيان نبت كذا عيسى جرو وحوي وحنا لنا أي دمان دتك وحوي محقرة دقن كا يسياسين تو ونعكسن يعلم ضا وحوي قبل كا يمحقرة ذي بدلان يريد السيبا وحنا لنا عرنت أس كعمر حلقة طابتو قان أذقنا حلقة صو صارو ولو إيجي مسل حدا ومضها لو إيجيو إلهين وحنا كبر يا إنه إلهين وافتشيو inta ka bacdi waxaan rabaa inaan halkan ku soo gudbiyo fariin gaar ah oo ku socota shacabka reer SSC iyo magaran samxaa kulada ama reer khaatumo gaar ahaan. Fariintani waxaan u dirayaa saddex qaybood oo bulshadaas ka tirsan ay ka kooban tahay bulshadaasi. Saddexda qaybood waxa weeye maxaa kulada waa dadka waxa weeye magaalooyinka nabadda jooga ee dumarka iyo waayeelka iyo caruurta intaba يا معمولة مقالوينكا وحوي محاكرة قلب كالانا وحوي وفرينكو سعطا قربة شوكتا رير اسسي قلب كا صدحادنا وحوي وفرينكو سعطا جماهير تحاقو ديركا يا ولالا هير ولال شغال عضاك هيا هدان كور يو دادكا مقالوينكا نبدا اتشوكا رير اسسي عمر رير خاتمو وحال الله يا هاي هالقمكا وحوي وحوكدن سي هاي ودنعينا walaalayaal idinku ma idin aragtaan in badan arintaa waan soo jeediyay idinku ma aragtaan baan filayaa ama waxba laga yaabo inaad itraada ninku waa nin waalayn muxuu ka hadlayaa laakiin run baan idiin sheegayaa si fiican u dhageysta haddaad walaalayaal aad waxa weeye maxaa ku dhahdaayay aad ku dadaasheen inaad ciidamada waxa weeye xaqudirirka ah maxaa ku dhageysiyaasha ahir walaal iyo jamaahiirta SSC aad isku daydaan in aad waxa weeye calooshooda aad tiirisaan oo xoolo wixii aad heli karaysan aad u soo ururisaan oo waxa weeye geel iyo cari iyo maxaa ku dhahdaayay raashin ba aad u keenteen waad caloosha buuxiseen waxa weeye afkiina aad quudiseen waxaa u baahan nafta inaad wax quudisaan baa u baahan ruuxda inaad quudisaan oo aad wax siisaan cuntadeedii aad siisaan baa loo baahan yahay ruuxduna meel ay wax ka qaadataa waxa weeye waa saxafkana waxbay ka qaadataa dhagahana waxbay ka qaadataa ishana waxbay ka qaadataa laakiin waxa ugu muhiimsan waa dhagaha iyo afka markaa dhagihii baad ilowdeen dhagihii baa afkii waad quudiseen laakiin dhagaha waad ilowdeen caqligii baad ilowdeen naftii baad ilowdeen waxaad ilowdeen inaad dhiiri gelisaan waxa weeye walaalihiina geesiyaasha waxaan idiin sheegayaa dhawaaqiinii dhalay in halganku uu halkan soo gaaro ee cid waliba ay soo dhaweysay wuxuu ku bilowday waxa weeye kacdoon gabdho iyo wiilal waxa weeye maxaa ku leedahay runtii naftooda horayaala oo waxa weeye naftoodii u hibeeyey sidii dadkani u xoroobi lahaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto waxa weeye taariikhda qori doonta laakiin idinku dadka aan la hadlayo waxa joogtaan magaalooyin nabada guryihiinni baad joogtaan dermihiinni baad ku jiiftaan wiilal aad dhasheen iyo kuwa aad waxa weeye maxaa ku leedaa ehel tihiin iyo kuwa aad qaraabo tihiin intuba waxa ay joogaan dhufays bay ku jiraan way ku dhaxamoonayaan way ku magaranaysaa maxaa ku leedaa qoroxoonayaan
ديار waxay u yihiin naftooda inay bixiyaan ma waxa la wadi waydeen inaa taageertaan oo aad codka banaanka u soo dhigtaan oo aad tiraahdaan waxa weeye maxaa kulaaday Allaah ay una ducaysaan waydin garab taagan ee hor u socda waxaan hubaa in ay waxa weeye maxaa kulaaday runtii ay waxa weeye godkan laga sheekeynayo gooj cade inay u daadan lahaayeen haddaad codkiina aad dhiirigelinta aad mudan yihiin aad siin lahaydeen waxaan hubaa in ay mar hore waxa weeye hawshaasi ay inaga fududaan lahayd ama ha u daateen ama iyaguba lafahooda ha u carareen ama ganas ha guureen waxaan ii sheegayaa dhawaaqaasi waxa weeye saddex faa'iido buu leeyahay kow waxa weeye wuxuu dhiirigelinayaa xoog iyo baawar uu u yahay waxa weeye xaqo walaalaha xaqo dirirka ah ee waxa weeye maxaa ku leeday halganka ku jira ee sharaftiina iyo karaamadiina iyo cirdigiina difaacaya waxa uu hasiime ku yahay cadowga calooshiina ku jira ee guryihiina jooga ee doonaya inuu idin qabsado uu hasiime ku yahay oo uu ma garanaysaa maxaa ku leeday qalbiga ka jabinaya waa gantaalo qalbiga cadowga ku dhacaya waxa kale uu waxa weeye maxaa ku leeday dalabkiina uu gaarsiinaya daafaha dunida oo dhan buu gaarsiinaya waxaan leeyahay shacab iyo waad hurdaani hurdada ka soo baxa oo fadhiga ka kaca oo waxa weeye maanta waxa ka dambeeya yaan maxaa ku leeday la maqlin magaalo aamusan wiigiiba ugu yaraan hal mar waa inaad bannaanka u soo baxdaan ilaahayna maamulka waxaan leeyahay maamulka magaalooyinka aan sheegayo ee buuhoodna ka mid tahay ee boocame ka mid tahay ee talec ka mid tahay ee cudun ka mid tahay ee sarmaaye ka mid tahay ee kalabayr ka mid tahay ee dharkayn ka mid tahay ee waxa weeye warwar ka mid tahay iyo dhammaan magaalooyinka reer khaatumo oo dhan oo howl wadeennada jooga ee waxa weeye noocay doonaan ha noqdeene waxaa laga doonayaa inay hawsha abaabulaan oo ay isku duba ridaan sida ugu dhaqsaha badan haddaan taa intaa ku daayo waxaan u gudbayaa qurbajoogta qurbajoogey waad ogtihiin SNM waxa weeye waxa ay markii ay dagaalka galeen waxa sahayda siinayey iyo waxa weeye maxaa kulaa saadkaba waxay qurbajoog bay ahaayeen qurbajoogtoodii ayaa sabaleygareynayay oo taageerayay sanawaad badanna daba taagnaa waxaa laydinka baahan yahay inaad nafta hurtaan sida ay walaalaha geesiyaasha ee dhufayska ku jira ay naftooda u hurayaan ee ay ugu dhimanayaan ee ay ugu dhaawacmayaan ee ay ugu dhaxamoonayaan ee ay ugu gaajoonayaan ee ay ugu qoraxoonayaan ee ay ugu silcayaan waa inaad idinkuna aad waxa weeye maxaa ku leeyahay dhaqaalaha aad nafta ku dhibtaan waa inaad dhaqaalaha hurtaan ilaahayna ha idinka halgankaasi inta uu soconayana wax walba waa inaad ka horreysiisan halganka naftiina iyo caruurtiina iyo maxaa ku leedahay ehelkiinaba waa inaad ka horreysiisaan insha allah halganka taa ayaa keenaysa guusha allahna ha idin waafajiyaan idin leeyahay waa waajib idin saaran waa haddaad sharaf doonaysaan waa haddaad karaamo doonaysaan waa haddaad doonaysaan inaad sumcad iyo maxaa ku leeday magacaad ku yeelataan caalamka intaasna waxaan kaga gudbayaa qurbajoogta waxaan u tahniyadeynayaa geesiyaasha xaqu dirirka ah ee walaalaha hiil walaal iyo maxaa ku leeday jamaahiirta geesiyaasha ah ee SSC ee dhufayska ku jira lixda bilood ee qaarna ay ka dhint qaar badana ay ka dhinteen ee qaar badana ay ka dhaawacmeen ee waxa weeye diyaarka u ah inay nafta huraan waxaan idin leeyahay guulaysta guulaysta baa idin leeyahay guusha idinkaale waxaad ogaataan SNM taa hadda maxaa ku leedaa inaa dul fadhida ee guryaheena inagu haysata ee sharafteenna iyo maxaa ku leedaa madax banaanideenna duulaanka ku ah waxa weeye waxay soo mareen qof walowba duwa eg sanawaadkii ay maxaa ku leeday dheeraa ee soo mareen fiiri waxa weeye maxaa ku leeday waxay magaranaysaa maxaa ku leeday gantaalihii iyo madaaficdii iyo maxaa ku leeday diyaaradihii lagu duqaynayay fiiri waxaad kaloo fiirisaa marka ay ku hor fadhiyaan inta ay inta aad qabtaanba inay qabaan haddaad xan qabtaan way qabaan hadday gaajo qaba haddaad gaajo qabtaan way qabaan haddaad waxa weeye maxaa ku leeday dayac kale qabtaan way qabaan cadowgu way sabrayaan oo waxay ku sabrayaan dulmi bay ku sabrayaan waa inaad xaqa u sabirtaan waa inaad xaqa jilibka u dhigtaan waa inaad xaqa ka miro dhalisaan waa inaad waxa weeye insha allah bidnimillahi karim halgankiina iyo moralkiina waa inaad boqol jibaartaan insha allah waxaan idin leeyahay guulaysta guud ahaan reer SSC waxaan leeyahay waa ku soo gebagabaynayaa duulaanka garoowe waa dhabarjabin wey duulaanka garoowe waa dhabarjabin lagu dhabarjabinayo halganka waxa weeye maxaa ku dhahday SSC
إن بدن وكمدين الضدك وحي آمسيهين إن إسماعيل عمر قيلة يموسبيحي يمحاكو لضايقار كلو بدني إني أقاسم أيام بي آمسيهين وحيدن لا يا إن شاء الله بدم الله الكريم تلكي شراء وإذين قرمدين وإذين سو قرمدين وانا إذين يمادين ديار بين إيديهم وحوي وانا دوانا دان أكرا هارين غير إسسي أما رير خاتمو إنت وحوي قف إذن كنول يا هاي وإنو حلقاً كان آد كاميرا دارسان قف إنتو ينغنو ليها إن شاء الله بإذن الله الكريم تاسي قوش وانا نورانينا وانا قارينا هدف كينا تا أيان إن شاء الله وحوي قوش أنكو قارينا وقت دونا أنكو قارينا لكن أضينو يستاونو حضينو وحوي كلام مقرنا سامحاكو لادا فامي وينو مرحلة دا أنكو جرو وحوي هاوش قوش ويداهسا وحان قدقا محاكو لادا يوغلاها مقرنا سادقان كوحان قباغيا سيدك دقا إنا يؤسوا لسان قدقا أي نوشيغين أسرا محاكو لادا يشاني أفرتن كاها سيد سيدا ونقصا أبدا إنا يؤمك عامان وي هاوشا محاكو لادا وشغا قليان أيها لدونا يا وي والله حساب تمي لهاي إذن لما حساب تمي كرو أب مقرنا سوح بضن بقى نقبوحا يعني وح بضن بقى دريمينا وقابسا مشيغي كرو وحن كعد سرينا سيد دق دق وحن كعد سرينا قد يجي حوشا ودي لها اسكت بريدي لها إيه كل حساب تمي لها إن سيد أقول لك صعب أنا ولا ما يصير وحنك كوا رجيا أدي أبا نصر وحلاه يقول ليش تبان يا جوبا شو كتابة سومالي كعكر وقال على كل سومالي كعكفكا وعربة سومالي كعكرتي يوفنا باش إن كابي دوت سومالي كع وحنا لا يجسيا شا وحوي محاكل ضدك الله لا يمجالوينك عالن كي شنت جس لها يعالن كا وحوي مجرس خاتمه أو ولا صعدة باستان نوع سومالي نما باستان نوع من ماذا بدفاع من ماذا أستان نوع وحوي وحن أبا هنا إن كل ما نوع مجرس أعنت مجسيا عشان نفايز بقشرة وحقوعن تما أو تاريخ ذا أقلا أو إلهي أي الله ارتقى بالله بهاي إن كل تان إن شاء الله بإذن الله الكريم سيدا درت هلقن ككر وقالا أو شوي شوي يقبي على ذينتا يقول قلا إنتا يكلا قب مقرنسا إسكلا قبك صومالي وحيو بانتا مخرج أي وقب حضو دريق أي شبهدو فرين وانا إن العالم كم حاكم هذا يسوتاكتان وانا العالم ككرو قادان وانا العالم كوين يسان إلهي با وين سبحانه وتعالى وحد أقاته النبي محمد وحوي على بولها صلى الله عليه وعلى الله وصحبه وسلم أستان بي لا ذا هي أمد والبا أستان تألين أين لان هين واق من نماذا أمد الصوماليات يقال عالم كاشن تقيسل إن شاء الله كين وين واق لوك الوي وحن لاي الله يقولي يو قوبة شوكتان با فردق أهلاك كعرير سسي هل كان هلا بقول شبارو هل كان هلا بقول شبارو أو تيم والبا أو أن هل كان وحوي أن كتل ما مايو هل كان كدين عاجا قبو دين عاجا كتيري أدي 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 بني سلام يا لنا هيدن وده قولي يبان إن لا يا هاي وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.